wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlüt Cavusoglu ayaa sheegay in heshiis laga gaaray arrinta ku saabsan booqasho uu dhawaan dalkaasi ku tagay Doha waxa sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan hase yeeshee weli ma cadda goorta uu ku beegan yahay safarka uu Maxamed bin Salmaan ugu wajahan yahay waddanka Turkiga xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan waddan ayaa aad u xumaaday sanadkii 2018kii markaasoo xubno ka tirsan sirdoonka Sacuudigu ay magaalada Istanbul ku dileen wariyaha heer Saudi ah oo lagu magacaabi jiray Jamal Khashoggi. Dilka Jamal Khashoggi ayaa la sheegay inuu ka dhacay gudaha qunsuliyadda Saudiga ee Istanbul inkastoo aan meedkiisa ilaa hadda la helin. Maxamed bin Salmaan qudhiisa ayaa ka mid ah dadka lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen falkaasi Saudigana dhacdadaasi kadib xiisadda u dhaxaysa labadan waddan ayaa khafiiftay kadib markii uu dabayaaqadii bishii Abriil madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu booqasho ku tagay Sacuudiga. Booqashadaasi kadib waxaa la aaminsanaa in madaxda Sacuudiga ugu sarreeyo ayagu tagi doonaan Turkiga. Ila wareedyo ku dhow labada dowladood ayaa laga soo xigtay in markii Erdogan uu booqday Sacuudiga uu martiqaad u diray Maxamed bin Salmaan mas-uuliyiinta labada dhinacina ay ka shaqeeyaan arrintaasi. Sarkaal ka tirsan dowladda Turkiga ayaa waraysi uu siiyay wargeyska Daily Sabah ku yiri inta ay booqashadu socoto waxay labada dhinac ka wada xaajoon doonaan arrimo ku saabsan ganacsiga, isweydaarsiga, horumarka gobolka, suurtagalnimada isweydaarsiga lacagaha iyo mashaariic dhinacyada tamarta oo ay u heliyaan maalgashiyo kale. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa aaminsan in hagaajinta xiriirkooda uu yahay mid u wanaagsan labada waddanba maadaama ay xilligan xiisada dagaal ay ka taagan yihiin meelo ka mid ah dunida. Si xumaashaha xiriirkooda ee daba socday dilkii Jamal Khashoggi ayaa si gaar ah u saameeyay dhaqaalaha Turkiga iyo Sacuudiga. Wada shaqayntii labada geesoodka ahayd ee ganacsiga dalalkan ayaa hoos u dhacday qiyaastii $5 bilyan Mareykanka, sidoo kale dhaqaalaha Turkiga ayaa hoos u sii dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyay. Erdogan ayaa u muuqda inuu si khaas ah u daneynayo hagaajinta xiriirka kala dhexeeya waddanka Sacuudi Carabiya si uu sare ugu qaado dhaqaalaha sii leecaya iyo si uu u xoojiyo siyaasadda arrimaha dibadda. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil. Hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.